مصر عيدك فسح مصر عيدك فسح عن عاو قلينا جماهيرتا هيل هارتي يو إز سي خاتمة على ورد قولي وقولني من مية وطريقة غرتين صدق كل سنة الصور ده في دب كفرت هذا يتهاي يهدي وقولي تابع بينا وحلو دعونا تتبدر واحد جرى نصيب كساعد أورنتي بين وحكوا هذا بين تان هدي أي معلومة كومرت معلومة أي نكومر أي نتجاريسة وهذا كتير قرح يواجه أين أو إصلا صعوبات هذا كوريري شري طبعا سنة صاماليو إيش هذا دولة مصارع وأنا ما خلي جرنا أنا هذا تدك دولة سياد برا ما خلي جرنا كجرا دولة كذا ما يسنا ما بعرف واجرتي دولة لكن ما دام مقدس هو دافين أي أحد أو هذا حكم كذي يقلن كده صومالي كود الشغالين إنه نك مقدس حكم أو أصلا صومالي قبل هذا هو ده مجاري كرين تكلو توي سكس تبع تعداد قوى صون ولا يعني dibaatooyin badan oo la soo maray barakac badan qax badan dil badan iyo waxa soo dhan ilaahay wuxuu qadaray markii aan horta mid aan la yaabo waxaan la yaaban dadku u sheegay adinkuna waa ogtihiin waxaan ogeyn aanu dadku uma sheego waa la yiri haddaad maqasho qofka yiri qof aqli badan waa la yiri aad maqashin ama maama anuu ma maama waa la yiri ma iraado waxaan u dhigayn qof iga horeeyay wuxuu yiri ma iraado wax cusub aan la imaada haddii aad aan laba maama ku tuuro dadaa yiri waa inaan mid cusub la imaada waxaan rabaa marka nimankan isaaq la yiraahdo midan uga yaab waxay kala garan yihiin wuxuu nasiibku ku saacaday soddon sano cuneen iyo maanta meesha la taagan yahay goboladaas shanta gobol ee waqooyiga soomaaliya la yiraahdo qabiilo badanaa degan oo gobollo kala duwan degan 92 gii meelahaas markii dawladda siyaad baradhacday burcaal isugu yimid waxba lagu heshiiyay Soomaaliyo aan ka wada go'eynaa haliir si kastaba ahaatee waa la isdulmiyay marka intaan go'itaankii la gaarin iyo aqoonsigii waa la isdulmiyay Soomaalidu waa degan iyo qabiil waxa la yiri marka nimay ma heshiin karnay adunka hadda go'isiin go'an anagu laakiin Soomaaliya wax la qabnaa ma ka yeelayaan iyo waa la diriray سديت بلوت سجال بلوت مدفع على تورا اسبيتال وكود عاي اسلام وكود عاي دمر وكود عاي وضيار وكود عاي وابر مكيدة ذات كاليرا وضيارة ذا بلو قد ينب كيلا خطوة الاسكدية مالكي قدن بايسي انتي اللي اهبي كرين وال ايبي انتي نجاحتا قلبي كرين وال ايبي ديدي حوك عط مالين عط والله ده جيدا والله ده فيرنا قالوا صاري دبنا الله ده بعي وبكودي iyo dadkoodii la soo wada bandhigay soddon kii sano wixii la wada dhisay maalin calan dumiye wixii leh weerar aan soo qaadayna nimanka hartiga la yiraahdo dhul isaaq leh inta qabsadeen waa laga saara lama leh waxay leeyihiin annagu ree hebel aan inta ree hebel qabsanaan xukumeyna nimanka hargeysaale ilmaad yar ayaa wax lala yaabaysan ahayn see qabiil qabiil ku xukumi karaa wax dhacay ma tahay waa may shalay maxaa ugu wada joogin isla ogol caga badan ku taagnayn maxaa la dhahay in maalay reer ahaan wada yeelan waa la diiday nina hub soo qaatay waa qabiil waxaan hadda hadlaa Faysal Cali Waraabe iyo Nuur Taani iyo Muuse Biixi qabiil waa dowlad adduunku aqoonsan yahay ma naman isaaq la yiraahdo way weliba waxay leeyihiin naman la yiraahdo harti aan xuquuq ku qabsanayno dhulka Ingiriiskan si waxaa la yaabay marka soddon sano adduunku wax ka qaadanayo oo mashaariic dhaqaale sameynayo nin aan xataa maamul goboleed ahayn oon meel waxba ka soo gelin aa ku saaray 507 maxbuus hub wixii soddon sano la sameynayo wixii oo dhan u qaatay dhimasho waxa lagu leeyahay 3,000 ilaa 4,000 waa hadda wuxuu leeyahay tan qabsado ay ongolaadaan aan xukuma say ku dhacay marka laba gobol u degaa laba gobol aan tagtaa gobolna samaroon ka tagay waa 50 gobol wixii gadaal looga daray siyaad barako iska dhaafto siyaad barro wuxuu ka tagay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa caasimadda u tahay gobolka Burca caasimadda u tahay gobolka Boor ma caasimadda u yahay gobolka Sanaag iyo gobolka Soor waa 50 gobol laba iyo laba loo kala tagay waa la isla eg yahay dadka hadda cid tirisa ma jirto isaaq iyo dhul maantaya badan hadda qoladaas badan qofkii tiraa been u sheegay qof isaaq soo tiriyay ma jiro
qof dhul maanta soo tiriyeyna ma jiro laakiin waa laba qabiil oo soomaaliyeed oo isla eg oo isla degan marka kor laga qiyaaso deegaan ahaan dhul ahaan la qiyaaso anu waxaan dhihi lahaa marka nimayow haddii maanta burco la haysto ama hargeysa la haysto inaa muuse oo ciidanka fasax la yidhaahdo garaa u lahaa laheedan oo dhul adinka leedihi inaad la haystaa laakiin hadda nin gurigiisa joogaad waxaad leedihiin waa ku duulaynaa waa markii iigu horeysoon arka qabiil soomaaliyeed oo tv-ga ugaaskiisa iyo odagiisa iyo siyaasigiisa intay yimiday dhahaay ree anagu qabiil hebel aan ku duulayna qabiil hebel aan ku duuglaynaa ay leeyihin ilmada reyaalow waxaad ka heshay waxbaa naga siina anagu hore bushaaley markaan nahay meydkiina iyo maxbuuskiina ku raaxaysanayna argagixisa waa dhammaatay filinkii argagixisada soddonka sare waa dhammaaday adduunkaani game janjiyaa ka dhacay waad aragteen kuwii koonfurta shabaabka sameeyey oo la shaqaysanaya oo naftooda ku dullay oo dadka kale ku dullay ayagii maanta haysataa oo laga saari la'yahay oo laga reebi la'yahay soomaali waxay ciidan lahayd marka degaankooda la geeyey xataa dhulkii oo cidlaha la tega khawaarijtii raaca waa dulloobeen soomaaliya marka laba qoloo ma taqaanay waqooyi iyo koonfur kale degan oo yar iyo yarka ee soomaalida dhexdeeda soomaaliya soddon sane u lagu xirnay filinkaas hadda waa dhammaaday marka dagaalkan shabaab markii laga soo jeesto guuleystayaashuna waxbay hogaaminaan laga guuleystayaashu ay khawaariijta iyo kuwa afayeenadu ay ama lacagta dhiibo ee murtidnimada lacagta ku bixiyo laleeyahay murtidu lacagtii soo dir oo diraayo oo ridada ah rido macnaha loogu yeero ayaguna lacagta ku bixiyo filimkoodu waa dhammaaday soddonkii sano beenta hargeyso iyo muqdisho laga sheegayay oon wax cadoo muuqdana lala imaanin adduunkana lacagta looga dhammeeyey argagixisadana loo sameeyo dadka lagu handadi jiray taas rag baa ka dhiidhiyo adduunka tusay in argagixisa been sheegayso dhulkooda xuraysta waad ogtihiin qodobka labaad hiiraanu halkankaanu ka bilowday khawaariij maalin cada baktigooda lasoo bandhigay waa lagu kor welisaqay adduunkii soomaalidu goobjoog bay ka ahaayeen magaalaba maalin baa la qabsanaya maalinta kooxdata kalaa la qabsanaya ma dhicin hal magaalo inta dib loo soo weerar la qabsaday laga dhex qudbay oo calan la suray ma jirto dadku waxay moogeen aan uguma sheegaayo mugta istubid inta la noqdo waxaanan macquul ahayn oo dhicin dadka looma sheego dadku waxay ogaayeen meel hebelaa la qabtay meel hebelaa la qabtay meel hebelaa la qabtay dadku mayna arag meel dib looga qabsaday reer iiraan oo laga dhex qudbay oo calanka la suray oo la joogo lama arkay shabaab marka ninku dhex joogo laga kari laayahay waa nin asagu ongol oo laleeyahay lacagtii ridada soo dhib waa ku nabadgelinaynaa waa ridowde lacagta soo dir oo diraaya bisuwa haddana asigii lama cafiyo qarax hadduu imaadna waa lagu dilaa wiil waa uga dhintaa maalin walba waa dhintaa dhibaatadii ay dadka kula haayeen ayagana waa ku haaya waxba kuma qaban ayagaa sameeyey oo keenay isla ayagaa haddana dhimashada ugu badan waxa waay marka oo rabaa ina idiin sheego shabaab weligiis ilaa dowladdii shariif uu jiray niman reer galmudug maalmaha waxaa ka maqlaa halganka annagaa bilaabna 2009 sorayn 2009 hortiina la isuray sheekh shariifa shabaab xamar kula dirira shabaab weligiis waa jiray haddaad marka u taqaana adugu galmudug ah 8kii la xuray dhuusamareeb iyo gureceeb galmudug hadda dagaalka ugu badan caws weyne galmudug waa kunka wiil maal hore ku dhimanaysa qoorqooraa jaqda ku wayana soo dukana la soo sawiray galmudug xurmaa xilligaas soomaaliya o dhan uu ninku haysta xamar marka laga soo saaray gobolladana waa laga saaray baladweynaan ka saaray maxaasan ka saaray matabaanan ka saaray buulibuurtaan ka saaray jalalaqsiyaan ka saaray degmatayda oo shabaab haysta ma jiro tuwanituwani xasan markuu yimid aan waxaa aragnay shabaab qofkii xawaadnaan dilaa baabuurkii xawaadnaan gubaayo koor xawaadii shabaab aragta uma ahayn baasho qalbiga dadka kuma jirno hadda xasana soo dir anagu ma dhihayna laakiin ina baabuurta xawaadinta jidka laga soo qabto macalayga dadka saaran la gubo dowladda xasan ay la socotay wax la ogyahaba dadku waxaynu ogeyn uma sheegaya anugu xasan ka hor ma jirin baabuur xawaadlo inta la soo qabta macal dadka saaran la gubay intaa markay marayso nimanka 89 xoreyna dhahayo ilmaa leereyaalo aidka bilowgiisii maxaasaa la xuray hadda shabaab ma maxaas laga saaray mise 2008 laga saaray aidkaa laga saaray shanta degmoon anagu layna hal degmoon shabaab haysta ma jirin laakiin meelo tuulooyin iyo jaqdu ku jira shabaab intuu soomaaliya joogo gobol kastoo soomaaliya dhinacuu ka jooga ama docuu kasoo gala ama meel tuula u ka haysana ama waa dhexmara laakiin hiiraha shanteeda degmo hal degmo shabaab hadda laga saaray ma jirto xore ahayd
gobolka shabeellada dhaxaba meesha afarta degmada laga haysto oo nurigood ku jirto oo aadan yabaal ku jirto oo ogtihiin laakiin degmo oo hiiraan laga haysta maba jirin aydiinayna isqoreen nimanka dhahayo xilligaas waa laidiinka horreeya xataa cabdifitaax saafre markuu guddoomiyaha hiiraan loo soo magacaabo beledweyne shabaabood haysto ka saaran maxaas iyo buuliburta markii laga saarayna aniga arab soomaaliya joogo isla annaga marka raggayni gurcadi cusmareeba wax ka qorayna codkiiniyo waxaa lahaya ragtaar dhuleedii ay ku jiraano maxaas jeemiday oo xawaadlu uga mahad celinaya dadkii uga dhintay gurceel iyo cusmareeb xoreyntiidii aadan cabdulla xawaalan laga hogaamina oo guddoomiyaha ahlusunnada hiiraan ah marka hala soo boodi nine iyo eidaan isxuray hortaa la isxuray taas hata waxaa laga hadlu ahayaa tan lagu ceebtirayo wixii hore ilaa shariifaa la diriray shariifaa la diriray shabeellada dhaxaa lagala diriray hiiraana degmooyinkooda lagu xiray haddii marka gurceel iyo duusamareeb bes ay nabad ku ahayd dee anigana shan degmaa nabadii ahayd shan magaca degma ninka laga haystaa adigaa laba degma galmudug laga haysta waa ceel dheere saddex degmo xarar dheere ceel dheere iyo ceel buur saddex hiiraan hal degmo maba jirto oo laga haysto maba jirto degmeebelbe shabeellada dhaxana nurigood iyo aadan yabaal iyo dhulkaasoo dhanaa laga haysto oo degmooyina tuulo lagama hadlaayo marka ciidiina inaan isxuray waxaan u dhihin ilaa hadda ceel buur la xuray waaya oo xarar dheere haddaa la xuray oo ceel dheerna shabaab haysto oo wax kasoo cararaya sinfari iyo kii kaloo oo la dhahay tiritishe waa tii ciidanka badan lagu laaya cows weynaa maalin lagala soo baxay marka haddii la yidhaahdo marka yaa degmo laga haystana waa shabeellada dhex iyo galgaduud hiiraan weligeedba degmateeda lamaba qabsan waayahan dambo idkaas oo dhulka la wada haystaan xoreyna waa dhaqan buuliburta waxaa xoreeya ninka la yidhaahdo cabdifaax lakhay waa la ogaa haye jalalaqsi dhulkaasna waa la xoreya maxaasna idkiiaba la xoreyba idki marka shabaab hadda 2022 daa waxa la galay dagaal wadanka looga saaraayo kaasiya hogaamina dhulkiisa boqol soo xiray wiilka reer hiiraan waxaan kalewaaba la shaqaystaanba lacagta ridaday bixiyaanba